qaawadaya ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii waaya joog waa muuse nuur faandhe oo inooga sii amba qaadaya halkii dili mara iyagoo ka dhaadhacay oo doonaya inay godkii galaan. Haye muuse, ku soo dhawow. Bismillah, alxamdulilah. Iyadoo ay inoogu joogtay godka waqtigii aanu soo galay oo shantii iyo barhkii ahayd galabnimo oo iskii habeennimo ah, godkaa markaan soo galay waxaan ugu nimi godka sigoo godka raashin ku bisil yahay. Uu saariyay dabka, saariyay digaasidii iyo wixiba. Kadibna ninkii aanan garanayn ee nagala jaan qaaday diri maraa ayaa yidhi halkan baynu degaynaa godka. Waana Maxamed Xaashi Lixli. Maxamed Xaashi weeye. Dadkuna uu hadiyo jeeraal dee maaragtay magaciisa caankii uu yahay Lixli. Inna godkan dega buu na yidhi. Godkii sidii baanu ku degnay. Raashinkan idinku idin bisiliya cuna buu. Wax cidood raashinkaa karisay iyo wax dadoo aan ugu nimi midna maanaan arag. Isagoo keliya unbaa afka naga soo geliyay godka. Halkaa markiiba dee ninkii dareen lahaa uu qaadanayaa in raashinkan bini'aadan kariyey, ciddii karisayna ninkana wato un xidhiidh leeyihin oo anagu aana war hayn. Kii dareen lahaa uu qaadanayaa habeenkii sidii baanu ku seexanay meesha. Subaxii markuu waagu bariyay wuu na feeliyey. Wuxuu yidhi hawlgal bayn doonaynaa inaanu samayno. Ninkii xalayta buurta idinka soo duwayna waana taliskiina gaashaamoodna waan imiyo way ogeydi. Gaashaamana kasoo aan babaxdeen saakan weyn wada joogna. Waxaanu samaynaynaa nooloba magaashuna dhiijaama ay leedahay roobka ay helo oo dhagaxa biyo ku wada jira. Nooloba maradaada daahirso. Halkaa horteennana inoo xaada. Salaada duhur waxaa inoo ballana inaynu halkaa ku wada tukano jamac. Ninkaan tukaninina aniga wax hawlgal ah uu ila samaynaya ma jirto. Oo markaa ma hubkana maynu dhigana markaynu tukanayno. Hubkana halkaa sala dhiganayaa buu. Ballantii uu na siiyay taas ahay. Wuxuu kaloo noo raaciyey cid baa halkan idinku iman doonta haddii alla ka dhigo idiin sida saad ciddaa laba kadin bay istaagaysaan. Duwaa ka soo dhaca xagga galbeedka buurtaa ka soo dhaca midna wuxuu ka soo dhacayaa xagga in go'o. Waa labada karin. Waa labada karin. Walaa karin labu waa diyaaba dhigaysa cidda ka soo dhaadhacda istusimaysaana waa ka dhuumanaysa. Ciddaa ka soo dhacdana tuurtay wax ku sidaa. Waa cid waxuuna idiin sidaa idinka qiyaastii. Yaa ayuun baan dee u qaadanay markaa. Markaa sidii baanu labadii meeloodna waardiyii ugu dirna. Ninkii maradiisa nadiifsanayay caqli ku jirana uu nadiifsada. Kii kalena dee salaadiisu isaga diyaar garoobay dee markii horeba dee iska tukan jiray dadaahirka ahaa. Halkii niman baa ka soo dhacay tuurta wax ku sidaa. Qadadii bay inoo sidaan markaa hilibkii ay soo qaleen oo jawaanadan barkimooyinka ah labalkalo galaalkaabay ku sidaan hilibkii. Ismaan aan tusin. Markii dambena halkii bay ka noqdeen oo ay istusiin buu markii hore iyo markii dambe toona. Saasaanu maalintii ku qadayn. Salaadii duhurna sidii bay noogu soo gashay. Jamici baanu galnay. Laba nin baa naga tukan baan maranayaa. Iyo nin wuxuu ahaabaanan kala garanayn. Waxba kaasoona iska kaa dhex dhuuntay oo waxba mucaarifin. Sidii baanu ku gobol dhacsan oo gobolka noogu dhac. Sidii baanu ku seexanay habeenkiina meesha. Ruudhi baanu iska sidanaa iyo daasadihii xabashida oo yaaniga maaragtay ama basbaas haahaatee ama hilib haahaatee wixii aanu xabashida la cuni jirnay yaanu sidanaa iyo ruudhi qalalan. Ruudhidaa qalalan oo aanu tuntumaynaa oo nooshahan oo ku weynaynaayo waxba waa isla sokor iyo macaan. Waanu sidanaa cuntadaydii quraacdahaydii wixiiba. Habeenkiina waanu uheynay. Habeen labaadkii habeenkan soo gali mooyo habeen labaadkiina waa uheynay. Maalintii dambe waanu joogno casarkii baanu ka xidhxidhanay alaabtii wiilii diyaar garoobay. Maalintii meeshaanu iska qayloo qaad baa go'aano looga keeno waddanku oo iska maaragta sigaar la'aan oo sigaar la'aantuna aad bay beryaan sigaarku u goono askurtuna waa sigaar jeceshaad iyo jeeraan. Kulli calaa xaal galabnimadii baanu ka dhaadhacnay meesha ka kolayaysa. Xagga gacan libaax baa noo wadaa iyo gubanka inaanu u dhaadhacnaa buu damacsan yahay.
meel karan oo laga dhaadhaabaa qoraxdu noogu dhacdo shaac noogu madowaaday markan halkii ka tagnay maqribkii goor gaaban buurtuna way nagu qabsantay laga dhaadhacaya wahaadaan dee aad sidaa u eegayso aana dee arkaynin dhakadeeda hoosteeda arkayn gunteeda madowgaa iyo doogaa madowa ka muuqda mooyaa dhabbayaasha reer baadiyaha meesha degaa ay maraanay ka guuraan dhabba abaabanu kaga soo dhaadhacnay meesha gobolka markuu noo dhacay rag dushii sare fadhiisteen ragna dhexday u hoydeen ragna xagga hoose u dhaadhaceen saddexdaa qaybood baa noqona wixii yaqaanay buurta ay ku socon jireen mustaqbalihii iyo nimankii da yaqaanay gunta hoosay tageen ugu hoydeen annaguna dhexdeen mogaan qaarna dhakadaba kamay soo dhaadhacin riirowdkaygii sida badanna waxaanu ka nimi baaldhay gaashaamoon bixid aanu ka soo ambabaxna deegaankaasaanmaanaanahay deegaanka iyagu wuxuu ahaa gaashaamo iyo baale banaanaan riirowd baa noqonwarama maanaa noqon intayadi kalena subaxii ay hoosu daadegtay sida baridi ugu xamaaranayso oo dhulkaanu hoosaanu tagno maalintiina halkaasaanu iskaga qada karsannay oo iska joogno shaahay ku karsannay waa cid la ciirsalo oo dee god baanu iska gelaynaa una gelinaya god uu isugu soo saameeyey markii hore oo buurta dee meel walba uu galo sahankeeda uu soo dhameeyey godkii kale lagu dhuuman karaba dabeedna maalintii gobolkii markuu casarkii gaabnaa ayuu yii rasaastii waynu xasaysanaynaa qaadi kari mayna waxaanu rasaastidanay ama seben ha ahaato ama aakay ha ahaato ama bambooyin ha ahaadaan ama miina ha ahaadaan intaas samjigba waanu sidanaa wuxuu yihi waxaanu ku dagaalgelayna mooyaane nin walba waxaad qaadan karta kala bax maanta markuu nin waliba kala baxay dee kun xabadood kii aakay siti kii seben siti uu dee ka buuxsaday wax ku filan ayuu intii kale yidhi soo qaada ilaa afar nin baanu rasaastii ku gurna god buuwanu la galay godkaasu god dee qalqalooca buu ahaa meel fogo aan roobku deer gaadhayn ayaanu dhignay markaa rasaastii godka guntiisii oo madow waan iskaga soo baxno oo dhigtan umaydan aasay waanaan aasay malaba aasayo waa god gudihii oo hulan waanu iskaga soo baxnay godkii maalintii dambena waanu joognay halkaa habeenkii waanu hoyanay habeenkii waanu hoyanay maalinimadiina waanu joognay casarkii gaabnaa baanu ka kulanyaysan kayuu ka galay nin walba rasaasti intii u qaatay culayskiina naga deg annagoo meel dhexe marayno oo dhosob iyo higle iyo dee kayn cidlaa ayaa nin geel doonayo geel ka lumay jafnoysooy intani leegsuaasu taagay ninku waa deegaanka de haru soo socdaan hadhaqaaqin soo socday kamabaana hadlayna halkan ciidanka dhexdiisa gal baanu kayuga gal rasaasti baanu ku raray ba u dhiibnay ba anaaba ku raray ba adaabaraay rasaasti sebenkii aan la liitay wadnii xanuunaya baabaan u dhibay ba meel baanu degnay god kaluuna geeyey ninkaasu oo durdura oo biyuuna ka soconayaan godna halkii baanu iska degnay ninkiina dhulkaanu ka xidhano halkaasuu noo fadhiyay saddex habeen iyo afar habeen waxay tahay mooyaane ayaanu u hooyanay godkaana waa laba meela iyo laba meela iyo saddex meela waa ugu badnaan sagaal habeen ayaa ugu badnay intaanu ku jirnay baan filayaa way iga maqantay tiradii ilaa sagaal ugu badnaan baanu ku jirnay meesha isagu uu sahan tegayaa oo nimanka saraakiisha nala socdo habeenba nin kaxeeya amayna maxamed casuu ka haystaa ama cabdixakiim buu ka haystaa ama xayid garbar buu ka haystaa wuxuu tegayaa madheera madheerana waxaa ku sugaya oo jooga oo meeshu kula ballamay ee uu ballanta dhigay u jooga cabdiraxmaan dhadhan oo ninka hudheelkan iminka aan u malaynaya inuu mas-uuliyaddiisaba maaratay korka ka hayo ay oo inuu joogaan filayo ninkaasaa horagii burcana ka shaqayn jiray isagii maxamed faroole iyo ninka la yidhaahdo faarax xarigle ee isaga la shaqayn jiray ka mid ah nin walba wuxuu soo tusayaa halkaynu ka gelayno jeelka sahanka saanu raggu ugu dayoobin hadhow ayuu xogta kala baxayaa magaalada madheeru iska dhexgalay guriga loo goglaayo gurigaas u tagaado caano loaad loogu keenaayo habeennimada oo ninkan waa tabcaan uu daallan yahay haddana nasan maayo waa nin yaroo dhuuban oo
timihiisuna xiiran yihiin oo intaadaasoo kale baa leegi oo madow. Waan garanayaa cagihiisa hoose ee kabta buurkii ku jirto war kabta iska bixiya diirkaa raaci jiray. Horena waan u sheegnay diirkaa raaci jiray sharabaadka sidii cagahaas u bislaadeen siduu u soconayay ninkaas buurtaa u soconayay. Afarabeen mal ku jinu galabtii dambe na failiye ee kolba nin kaxeeyo meeshu soo tusayay galabtii dambe na failiye. Wuxuu yihi in tuutana meeshaan lagu keenay diriisa cid sideebay isugun baa dee kaboo kii lahaa. Waxaana igu maqaalaa nin dhinta oo cumar ahaa oo kornayl ahaa oo baabuurta sikaawiyada saari jiray oo warshadda kabistii dhulkaa joogi jiray ayaa tuutahana uu diray baan igu maqaalaa. Cid uu diray baa isugun baa tuutahana keenay. Tuuta halkaan lagu keenay maca koofiyad maca shaad maca surwaal galabtii buu na failiyey. Wuxuu yihi qastigaynu lahayn ayaanu anbabaxaynaa qastigaynu lahayna intii hore nooma sheegin waxba nooma sheegin awaamirtii buu markaa bilaabay inuu bixinaya. Haa inta kale waan isla degamsanay wuxuun baan cunayno wuxuun baan lahayn waa ninkanu muxuu ahaa waajibaadkii buu bixiyey. Wuxuu yihi waxaanu gelaynaa u soconnaa jeelkii ma dheera inaanu galo gaashaamana waxa ugu soo anbabaxdeen in aynu jeelkaa ma dheera galo. Ujeedadeeduna waxay ahayd inuu saraakiisha iyo tijaarta iyo ganacsatada iyo siyaasiga ku jira jeelka Mandheera ee dowladda afweyne ku xidhatay inaynu ka sii dayno waxgaradkeena halkaas ku jira. Qastigaan leeyahay yaan idinkana idinku yeedhay waa kaa hawsha waynu diyaar garoweynaa u baxayna meesha xere militari ba ah jeelkuna waa meel kontaroolay leedahay waan isqaybinaynaa. Halkaa hebel u baxdna hebel halkaa afar nin wuxuu noogu qaybiyay kontaroolka wuu qabta nimanka halkaa waan dhaafinayaa intaa u dhaafi maayo kontaroolka qabta buu yihi afartiinaas dhowr iyo labaatankiinaas xerada militarigaati labaatankiinan kalena waxaa tiin jeelka. Waxaa loo baahan yahay haddaba gashada diriiskan askartii soomaaliyaatiin laga bilaabo maanta waanu dhaqaajinaynaa iminka afartii galabnimaanu ka dhaqaajinay iyo barkii malaha bartaa ka dhaqaajinay ilaa inaa afartii barkii ahayd baanu filayaa ama afartii baa ahayd buurahaasaan isku duugno. Dee meeshu meel la socon karaya maaha waa buur dhakada laga soo daadigayo shalow midhan weeye waana raranay. Qorshaha aynu samaynaynaa waa kaas buu yihi markaynu tagno abdaal iyo waajibaad kale siinaya buu magaaladii marka waa abdaal maya madhaaru maya waa abdaal magaalada abdaal baa marka kooxa tuga abdaal imika barashada laga dhisayo ayuuna fadhiisan doonaa markaynu abdaal gaadhno yana maa mid kale siinaya waanu dhaqaajinaynaa ninkan seenu ahna baan kunooma suu u yeedh wariyaha haa mana la dagaal gelaysa mana raacaysa niman dagaal tagabaadne maya buu yaad noo malaynaysaa tii nimanka qoryaasita suu yidhaa noo niman baanu nahay somali national movement la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka soomaaliyeed dowladda afweyne noo la dagaalamayna man raacaysa maya buu yidhi haddaanu ku sii dayno miyaadna sheegi doontaa maya buu yidhi haddaadna sheegtay annaga waxba nala yeeli maaye waxbaanu iska celinaynaaye adigii reerkiinaba oodaa loo rogayaa haddaad afkaaga ay kasoo baxdo niman baan arka nagana nimankaa dagaalansan baan nahay wax iska celinaya adiga reerkiinaba gacantaa lagu qabanaya iyo ehelkiinaba afkaaga iska hayso waayahay buu halkaa ka baxbaanu kun kiina markaasaanu sii dayn geela doonayaanu qabannay oo reerkoodii intaa ka maqnaa meel ku maqan yahay inaan war loo hayo barti baanu ka dhaqaajina waxaanu kulanyada ugu jirnay sii soconnaba 11 habeenimo meygaa 9 habeenimo ilaa 10 meelahaasaanu fadhiisanay tuga abdaal uu yihi halkana fadhiisiya laba unugood buu kiciyay uu yihi istaaga midna anigu ii dhiibay midna wuxuu u dhiibay nin kale wuxuu yihi unugtaa kahayso hebelow waddada hargeysa ka timaaday xagga magaalada abdaal ka timaada halka kontaroolku yahay qiyaastii imika abdaal
ayaad tegaysaa tuutihiina waa labisanti gaariga xagaa ka imaada waa joojinaysaa markaa go-aankiisu wuxuu yidhi 11 habeennimo haddii gaadho waa bandow berberena waa labandow garanaya hargeysana waa labandow garanaya gaadhi soconaya ma jiro inta 11 ka hore inta ilaa 11 waa inaanu gaadhi helaa 8-tana waa inaan ku baxsanno haddii operationka aynu usocono inuu fulo waa inuu fulo halkana inuu ka fulo ku tagna ma dheera ayaanu baahan sidiin ku helayna waa sidii halkaan uu geystay halkaan uu geeyay gaadhiga xagga hargeysa ka yimaado uu nuqtaasay laba oktoobna wuu noo dhibaasna mid buu haystaa kuwan yar rebelis ku hadla gaadhiga ka yimaada hargeysa markuu idin soo dhaafo uu idin joogo iyadoo odhanaysaan qolada xagga ma sii daaya ma qabta gaadhigaynu doonaynay hadduu yahay qabta waa odhanaysaan hadduu kaynu aynaan doonan yahayna gaadhi yar yahayna dee sii daaya odhanaysa haysoo taagino haysuusinay idinkuna waa sileeg annaa amiirtaasu isiiyo wuxuu yihi gaadhiga berbere ka yimaada kaynu doonaynay hadduu yahay qoladaas waxaad faraysaa qabta adigu waa isdhaafinaysa ayaguna waa sileeg sidii baanu labadii koone ee wadada galay labadayadiba anigu tawaqooygan galay xagga ka timaada lafaruug laamiga berbere ka yimaada hal gaadhiyo tiyaata ayaan la soo galay oo tiyootay yaroo kuwa yaryar qaadka oo maanaan joojin qolada shay istiri joojiyo xabad baa ka qaraxday ibisa anuu nala soo luyi xabad dambe ayaa idinka qarxinay ridin xabad dambe gaadhigan gacanta ku qabta kulli cala xaal 11-kii markii ku dhowdhowday waanan gaadhibahayn oo bandowdi uu sheegayna soo dhowday iyuu gaadhi ka soo guuxay hargeysa aana tare oo isjiida kuwan dhararacleeya ay qiyaastii 11-kiiba waxay yar ka arsanta suu yidhi gaadhigaa soo guuxayasoo ma aragtaan haa ma hayna gaadhiga gaadhigaas yidhin dhaaf ka soo socda hargeysa qoladii kontroolka joogtaha xagga hargeysa ayaa soo daysay sida warwa gaadhi aana tare oo isjiida halkaasi nagu diyaar garownay istaag oan qabanna leerka shid gudaha wuu shiday darawalka qula saaro laba gilish bayna dushay saarin shuu cid kale wama saarno waana isjiid waana marin markaasaan askartii la socotay qaar yidhi mid yidhi gal gaadhiga shidkiisa wuu gala ka deji wadada baan ku qaba qoriga darawalka uu ka dejiyey anuguna xagga hore aan isu sii taagay si aanu maaragtay hadduu soo dhaqaaqo dee aan xagga hore kuga hansaabgarayo tuutihiina waa sidaa dee askari soomaaliyeed baan igu ciyaari maayo askartii soomaaliyaan dee oo tuuteen labisan gaadhigii buu wadadii ka dejiyey waanu saani garaynay soo dhaqaajiyey buu yidhi waanu soo dhaqaajina ciidankii waa isna soo kiciyey koonaha shee kontroolka imika yahay xagga abdaal iriiga yar yahay ayaanu gaadhigii joojinay labadii gaadhiba waanu fuula labadii gaadhiba kii marnaayo kii kaleba kamaanaan fuulna waanu fuula rimoorkii waanu fuula ciidankuna uu sii qaybsanaya soo moogey intaanaan abdaal baanu dhex marna wadadii madheeraanu la leexana madheero markaanu ku dhownahay aanu qiyaastii u jirno ilaa halkan iyo nus kilomitr ma karo ayaanu gaadhigii joojinay leydhkaa baktiin buu gaadhiga isagoo sidaa leydhka u shidan yahay cidayna ha horumarin nin askari ha horumarin gaadhiga leydhkiisa ciidankii xerada militariga gelaya oo cabdixakiin iyo ina maxamed casiix xayid garbad uu dhiibay saddexdaa korneyl isku laday u dhowr iyo 20 wuu dega way degeen lugeeyo xagga shaxerada ka mara ee xigta xagga hargeysa galbeedka ka mara xerada way ooyaa haru dheereeyay weliba ooyaaceen anaguna waa taagan way istaadhan iyo gaadhiga leydhka u shida markaa isni xeradii way gaadheen ama xagga shay ka mareen ayaanu anaguna dhaqaaqna kontroolkii waanu afka usoo saarnay birtii afartii askari meelka sii taagan yihin saddex askariya kaban boostiiba halkaas taagan yihin markaasu mid kaban boostii iyo war gaadhiga u taga hoshoodiga yidhi war birta maa naga qaadiin war gaadhiga u taga kaban boostii iyo labaa soo dhaqaaqo gaadhigiiba u yimaadee labadii koone ka soo wareegeen labadaa askari halkaasaa ugu dambaysay cid kuwii kalena teendhaday galeen kuwaa kale teendhada galay mid ka mid aba aniga xabadday ugu dhuftay
nin macwiista faraq haystay nin go'yar haystay nin busta lacarab ah wuxuuba ayga jeeday qababacad ka yeelaystay laban baab anigii war waxaan ku jeelaya waa maxayba ila eriya kulli calaa xaal ciidankii cabdixakiin iyo xayid garbadh iyo mina maxalcusuutiina waxay ugu tageen jeelkii jeelka halkaasaa gacanta loogu qaado habadii wareysay sabanka id baalbaabka lagaga xariyay gaari kalaa meesha joogo xaabada u bura jeelko nin ina dab casar la yidhaahdo ciidangali wado oo xarig badan iyo kiina kumeenaa guulaysan inaanu gacanta ku dhigno helno go-aanka kuyaguna waxaa haddaynu gaari helno oo jebinta jeelku inuusan ka gasho aynu helno siyaasigeenna iyo tijaarkeenna iyo magaynadeenna intaynu gaariga wada fuulo aynu taa jara tamarayna cadaal leyna waa ku hurgufaynaa turaale u gelmayn dadna halkaasaynu xuduudda ka beegsanaynaa oo ka tallaabayna cid ba u joojin mayn haddaynu weynana waa halkaa aynu ka baxnay bay ballanteenu tahay inaanu isugu nimaadno buurtaa ballantaasaanu xidhneyd markii horena jeelkii waa lagu guulaystay waa la jebiyey odayaashii waa lasoo saaray dibadda lasoo dhiga qolka odayaashu ku jireenna haru usii saansaday iyo tilmaantiisa iyo waxba uu cabirkiisa ba uu hayaa markuu dibadda usoo wada saaray waa mid munaaradda yare xuna la fuula maaragtay jeelka lagu ilaaliyo mid saaran ayaa jaamac qarashkan imanka iska asaasaday dee xanuunsanaya jiifa imanka go-aya meelaha agiisa xanuunsanaya sigaar la-aan baa dee lagu sariday askartana sigaare mid maxaabiisa buu kala baxay sigaar deedna wuu shita dhulku ku shito deedna kaa munaanarda saaran baa toogasho xabad uwac ku siiyey meelaha garabka inta kaga dhacday xagga dhabarka kala qasha aanay hoos u gelinay hilibkun bay kala wada jeexday way saafta jaamac qarashna halkaasuu ku dhaawacmay labadayaasuba nina jeel ku dhaawacmay nina kaantaloolka ciidankii waa lagu guulaystay dibadda odayaashii lasoo dhiga ama shan iyo tobanhaadin ama sideed iyo tobanhaadin waxay ahaayeenba dibadda lasoo dhigay qoorweyntii xaabiistii wadu ka qaaday dee qaar buu jebiyo mooji meela u yahayn garan mayn wadu badde u guulaakiin taargetkiina odayaashaas odayaashaasunba taargetkeetaargetkiina waa gaadhay waa gaadhay taargetkii waa siyaasiga iyo tijaarka iyo saraakiisha intaasunba ahayd baan kuqoorweyntii qoorweyntii weeye suldaanka aadan ciise ha ku jiray ina harun rashiid baa ku jiray odaygii nuur faarax u sodoga ahaae maxaa la odhan jiray asna ayaa ku jiray beri dhowey dhintay waxaa ku jiray ismaaciil xaaji cabdi oo sarkaar oo kornayl oo b b c dan ugu shaqayn jiray berigi hore waxaa ku dee wux way fara badnaay tijaar bay cawlbaa ku jiray awl cabdalla ku jiray abiib baa ku jiray ina maxamed siraad baa ku jiray kulli cala xaal markii odayaashii laysku hubsaday ee farxad odayga u dhaca go-aankiisu ilaa halkaasu ah inuu kaga hisiiyey abuu doonaya afweyne xaqada taabsiiyo uu taabsiiyey oonu ku guulaystay raggaa uu watayna rag adkaysankeeda leh ayuu haa geeljirayabay u badnaayeen askarna geeljiruuna askarta kama dhaco uu ka daran yahay oo culjoog oo gebigiisuba waa faranjoog oo meel meesha cabsidaa dhowr baa la yidhahdaa waa dhowr joogo geel muskiisuu galaa qori buu la galay guriga muskiisa geel marka la qaadana waa ninka dhiciya markaa askarta uu ka daran yahay baa geeljiruu waxbana geeljiray iyo askar baanu hayn inteeda meesha maraysay lixdii afartan meelahaasna waanu hayn hawshii markaa saa u guulaysanay waa la dhaqaajiyay jaamac qarash waa la qaada ciidankii odayaashii wixiibaan waa la kaxeeyey nin aan nimankii aanu saaxiibaday ahaa ninaba igu soo noqdo isugu ordayay ii yimi oo magaalada imika joogo la yidhaha faarax dhabar yare oo jooga imika wariya ha bal ka waran meeshii anigaa waraysanaya ma lagu guulaystay jeelkii haa buu yihi wax dhaawacii dhibasho miyaa yeelteen maya wax dhibasho ma naariga jaamac qarash baa dhaawacday buu miya ciidankii baan ku yihi uu ciidankii bax saadhi dabeedna masuu ideyna kici qorigai dhiiba waa saad qori kuu dhiibi maaye maxaanu samaynaa qoriga kuu dhiibi maaye maxaanu samaynaa ina kici buu yihi wuu garab galo wuu kiciyey gacantuu qabta waan u dhaqaajina ma jaayaa lafaruug baan u dhaqaajina show dee waddan kala garan mayne markuu waagu beriye baan
بولال يرير إيه بمسي مرهنا رير ملاك كتير ده ود كنا برواق خير باديون أد بويا لمش مركا أو برواق يسين فيرها نواق مرهنون لما بطل فلأي بستيال عيدين ميرن وده هون واسكرت حالي على مش كوغالي أي رير أطل فلدا كورن مسيتان مر مسيتان جو يري بستعرض بكورن مسيتان وانظر كسي دافعنا رير مكواك سان وبري أي المجال ده لفروق oo buurti markaan ku jirnayna nala tusi jiray loo leen jiray waxa la ilaa macallinkeed cunaa ayaan aragnay anigu dul taagan warmeeyta la farruugaa in may wala farruug ragay inuu cil bacchaasan uu noqon yahay hawd bari karinkii waanu arkaynaa aanu ka soo baabxanay oo noo muuqdaa waanu garanayna gashaan qaadma aan badi baa la dhiibtay oo tilmaam baan ku soconaa markii horena abalinka dee waanu wax cad baanu deemaartay meel sii dhigana reer baanu ku soo baxnoo reerki waanu ina waraabiy oo salaadii hore naa nimanku maxay ahayeen buu ninku yiro waa niman dee tuuta system yiro ebal ciiri wax siiyo naagtii waxay noo keentay barax aana dhalaan iyo biyaha isku soo dartay waanu cabni biyaha madow qofku ku dhintaa oo dadka reer baadiya waa yaqaanaan biyaha ma siiya xilligaasoo kale qofku hadduu biyo u baahdo dee wuu arkay qof dhibaatisan nin yahay barax si fiican loo yaqaan haa tabar buu yara baahay haa waanu cabni waanu kacnay dabeen qaar ka dambe waxaad mooddaa maca tuutaayga dee hal neef la gowracay maca driskii iyo surwaalkii kale ka hooseeyey iyo nigiskii iyo wixiiba dee way soo goosatay xabadii dhiigga waxaan ku qariyay ma ogtay markaanu kacnay bay tii gabadhiitii wariyaadheen xaggee ka timaadeen maxaa haydeen saanu waxaanu ciidankii madheere deganaayo xalaygun bay bilaayeen ugu gashay meesha walaal siyaasaan ugu jawaabin si aan amustay saan noo eegtay dhitinayaa de waan jiidayaa dinka yaa qorkiigiina waa sitaayey bambooyinkaygii wuu dhan yahay waxaan maqli jiray naftan waxaa la yidhahdaa adduunyada ilaahay haddii aad imika sitiraahdo aanad kici karin oo lalo walaa naftaa lagaa jaraya waxaan ku yihi ma fadhiisanayso waad kacaysa markaa meelan fadhiistaa iima taallo fadhiima yaal waanu soconay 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 oo buurta halkaanu ka gelinay markaanu marayno ayaan reer degay ku soo baxna saanwaxnoosayidhan war geedkaa fadhiistaanu idiin keenno shaah iyo waxa cuntaan reerku wuxuunu inuu na garanayay in kale ma kala garanayo haddaanu geedkii fadhiisanay oy hadda ay tahay qiyaastii haddaan oo kale ilaa tobanadii meelaha ayaanu arnay ciidankii dowladda una raadinayay oo reerkaba soo gelayeen way kuwaa sayxo kaba baanu saalnaa nacaalloo aan qarsoomaynba nin quli hadduu meel mara aan laga hadhay loolanayo waa kuyo fiiga la raadsanayo ilaanu buurta dhagaxa galno reer nimankii oo soo socdaanu aragnay dana ka bacdi maar waa kuwa waa ciidankaas waa maxay wallahi waa dowladdii nimankii na raadinayaa waa iska kackacna reerkiiba ku gunto way erteen annagoo arkayna oo dowrugen reerki waxba lagama arag reerku muse cabdallo ahaa berigii dambaan wareysano iyo dad waxba gacantaa la mariyay baan ku yihi naagii waa la xaraystay xoolihii waa la xaraystay nooc doonaba loo galay ilaa nimanka muse cabdalle berigaa gacantaa loo qaaday nimanku berigaa wax fiigin mooyaane way waxaan ku dowladdu tudhaalo lama yaadhin waana la basaasiyo dee waa loo sheegsheegayo dee cadowgeen meel walba uu joogaayo dee dadkan barbaan daahir ahayn kulli cala xaal si aanu u soconaynay godkii baanu makhribkii tegay aanu ka soo ambabaxnay reerkii baa lagu goobtay kuma dhacaan inay soo galaan buurta hadday galaan nimanka waa duudan oo kale kumana dhacayaanoo waxay sidhanayaan kuma dhici karaanba anagona onlinena hadday mir ka bixi maayo hadday soo galaan de anagu iska midtid baanu nahay qof naf doonaya kuwaan isqarciya unbaanu in yar dhaannaa kuwaa isqarciya ayuun baanu in yar dhaannaa kabacdii godkii baanu tagnay godkii baanu habeenkii iska jiibsanay subxii igu yidhi war ma kici karaysaa ihi may shurwaan baa doon tegayaayo waxaan doonayaa bal ciidankii meeshu soo galay ciidankiina galabnimadii baa la hela dowladdu soo gaadhay marka salaada casar laga baxo
intaan la gaadhin labada markay gaadho labada iyo barka ay mad marayso ee wadanka ciyaariyaha xiri jirtay waa qodobta jibaarka ilaahay baa hiibi uga dhigi jiray baa ku nooga dhigi jiray ciyaariyaha baa xiri jirtay dee labadaba gaadho ciyaarkii la soo gaadho saas socon saa ciyaariyantina xidha chic semeel ii maraanba waa ciyaarkii uu iska socday markay dee raastii isku riday isku riday iska dhaqaajiyeen ayagu odayaashii laga soo daayay jeelka markaa laba nin baa la bayray gaaru ka haystay cabdixakiin iyo ina kaydsane labada ninba gaaru ka haystay majaa iyo koonfur mula dhaqaajiyey lixdan ciidankii uu soo kacay suu buurta kusoo daadijiyey halkii dalxiiska intuu kasoo daadijiyey markaa ceeryaantu dadka kala jartay kala jartay aan waxba la arkay inta ti waxaad arkaysa halkaa lacagta dhigaysa un wax kale arki mays dabeedna lixdana wuxuu kusoo dhaadhiciyey godkii buu kusoo dhaadhiciyey habeenkii meel beeyana wuu yidhi subaxii buu ninku iga tegey wuxuu ii yimi ilaa sagaaladii meelaha suu yidhi ninkii dhaawacaadan soo arkay jaanqarash meel la keenay halkii dawada aynu dhiganay ee dawadu taallay ayaa la keena ee ma kici karaysa warmay kici kari maayo baa ku haddana saabtaba waxaan ku hagaagsan waa istaagi oo carcartii baa ku soconaya dee markaan waan beriyo habeennimay noqoto dhiiggii iyo seedii iyo wixiba way dee maaragta kuli calaxaal waad carjabtay waan carjabay iska kacay baan ku anoo laangaraynaya abaar waxaan dhitiye laangaraya markii dambe waa ku sii daayay baan ku adinka dhukun jiitamay halkii uu kusoo arkay ninkii dhaawacaa iyo ninkii daaweynayay ayaanu u tagnay dhakhtarka ahaa ayaanu wadanay halkii baan dawadii lay bilaabayna casarkii gaabna ciidankiina habeenkiiba halkii noogu soo weyday isagoo lix labato halkaa anugu seema u degni waxaan dub ugu yar noqonayaa odayaashii odayaashii labadii nin sidii u wadeen ayay nin waar cumar oo in xaaji axmed la yidhahay beertiisii ku xareeye tiishilmaale in xaaji axmed in xaaji axmed beer weyn buu lahaa qaa nooc waliba ka baxo nimana booyina beerta uga shaqeeya jaarsada iyo dee waxaa boodaas gaadi tiyotiina wuu taagan qudradda ku qaada cabdixakiin baa yidhi war gaadiga saar nimankan shudhiiba waryaale maxaynu yeela warqaad nimanka maalin ragga waayo ha gaadhigu shidaal badan kuma jire dee aan harashiiqi xaggeenu u marnaa meel walbana ciidanku uu taagan yidi shukiyaa boogahana wuu arkaa dee nimankan gaadhiga la saaray gaadhigii bay sidii ku dhaqaajiyeen xaaji axmedo markuu harashiikh agtiisa marayay oo aanu u dhoweyn iyuu gaadhigii yidhi iga dega harashiikh buu qabta shidaal buustay sidi ka soo qaado waa la qabta gaadhiga halkaasaa lagu qabtay nimankeena show nimankanna ciidankaba way dhex fadhiyaan nimankan odayaashii ciidankuba agtoodu fadhiyaa kuli calaxaal nimankaas siday u bacadsoonaanba iyo meel la mariyaba sidii bay xuduud kaga gudbeen belaayna ma helin yaa odayaashii haray odayaashii waxaa haray cumad raraawe halkan haddii aan dibadda joogo iga tega buu subaxiinaba gaani baa u yimid oo xaggaa cumad raraawe raggii kula xidhnaamay raggii meel buu yimi wuxuu yidhi ilahay madaxiisa ha raajiya xali madaxweyne markuuna saamaxay anugu waxaan way iska waabariisanaya halkaasuu cumad raraawe maray sidii baana dee lagu qaaday baan filayaa oo uu dee ku badbaaday berdhoweydna wuu geeriyooday allah u naxariiste raggii kalena inay qaar dhexda kaga hadheen laba iyo mid waxay ahayn mooyaane ayaan filaya raggii kale way nabad qab tageen gaashaa may tageen la geeyey ninba meelu maraba maholin baa la geeyey ceel baxay baa la geeyey halkaasuunba gaashaa may isugu wada tageen saasay raggaas ku badbaaday cabdixakiin iyona kaydsanaa kaxiyey waxaa soo haray lixle iyo ciidankiisii iyo dhaawacyagii godkii aanu dhaawacay suukaayo keenay iyo ciidankiina kusoo xareeyey habeenkiibu shir noo qabta maa dhaawacayagii wuxuu yidhi ciidankii wuxuu faray ciidan dira imika godkii rasaasta aanu dhinay kasoo buuxsaa rasaasta wixii aa rideen kasoo buurgaraysta ee qaadi karaysaa ciidankii saasuu faray ciidanbana wuu diray godkii wuxuu kuleo amaamiir ku bixiyey ninkii dhakhtarkaaba u yeedha wuxuu yihi labada nin dhaawaca soo maaragtid haa haddii ay dhintaanna waad la dhimanaysaa hay wadanka nolol ha ku iman hadday noolaadaanna waad keenaysa
دو حمان يا ولد من يقاشو عدا لو حقوق دوين خرطبة قدام على صعوني ميل له كود تشيرين كل بميل وجورات تجا جودت كل جودت كعلا أختار كنا ساسو كلا بلا ما يدو ده يدينه وي تالا وغريق لقى كيانا هو حبت بانديس كاهل وقحرا أي أول لقى طبعا كولي طبعا إربدو بين سنين مركب مرة وقحرا وحبا شان مربا شان مال مدن شركة يقبل سوسا وربا ده وين الوقت يسبو قالوا كعيسى وانكون قريان ونوقي تكتيجي عقلي يا لوحة هذا كان كلام بالبعدين يا بقول أنا وان بحياة وانت جي رح بكلام ما نانو مركا وحنو مركا هو يسنى إنه مش عسية قبطة ودرين كي تيال كي مش عسية انتي دولة دعانكو فوق انتي إنه مش عسية ويدارتو ويدارتو مركا كل على حال ومي سوف تجلين هذا كي سلا سنبو راعي بورتو على علو مرو مش عسو كدعو حالو مرو بجا سنبو كدو الجلي هذا ماذا كوه وطا لو صار صار الدريق ولا بتشوتشي بقى وح لا شقينا يا عبد الرحمن ردن أيه قامن تا الدريق كشقينا يا سان كشقينا عيدن كلا بعيدن أو مل ور بعيدن بحري لا بعيدن دي حدود من بابين كده ملاقي صار عيدن سيرنا ويسك جهرة عيدن كي هالكاسو كدل قلا يقبل علوم مرة هالكاسو جنيوم مرة قريود بيتجي واللغين يا مركعين اللغين يا كل ما يلبك سجل قلنا يا هبيني ما يلبوا انت صعب واي طب عندك قاري قريود تاعن يا لي دقاق اللغو قال عينك قريح كغير كذا على اللي هو حدود كه قاري كنا برت سوق سوق كله شيري أيه قول سيدي بحدود كه تلعب لحلا برت كوهاره مرعوس كسوق قلا قرقل المشاعي تيم بويم رجب هالك الصهر يا حمد فرولي فارح هالقليو ده رجب ده بهالك نوتشوبه شو ده بده هالك برعيس كين كوري بوسك قلاي ده هالك يسمى بوسك شو كل بحافد ده لقيني ما برجها هات ما قال بيت كها هات والله لش قيني أكيد ما نقارن على صوص صار تم نكون صوف ولا ما بابور ما بصوب عيو لبلا بابور تأذو قاعد يشرتينه بابور إنكر إنكر يوسف أنا هم مالين أيوة هل بانتين هم مالين يا إيو محمد فرولة كاري علي باشي يا سيسو واقف قاعدة ما دي قارو لها إيو إنا كاري إنا وقوية تيجس كاسة ده حداق كاري يا نسيت بدنا السوق سعرش مرد من كل صوف ولا بابوت مرنا شركة أبو فرايو أسكر ومر كنترول كذي تقول بنك سيجارة فرايو ودي بقى حبط ده وصاير صاري ودي بقى أسكر كشو لبا ناسكر قناد وعن كل دي أسكر نسيجار لجوس اللي إلى يوم باب الدالين يعني كا مش ما قرين شيرين كان ترول دوك سوي بس شيرين لحل مركا وحصو قلاي برعو أنا أبو نساس أنا كوب أنا جيب أحد نيم مركا هي ده كنا نساس وكل دول قلاي أنا حاجة حسنا كي قاعد يقولتي إيه هذا الشخص لو قطع هو كده بيسوي إن حاجة أحمد إن حاجة أحمد إن حاجة أحمد وأكيد قاري جيسي مركل غبتي لسكسو دايو وهرد قطرة دي بس وقاعد لها وقاري عن شدة لدون يو لسكسو دا بيرتي سيبويم بري عيال مضوض نك غبص ده يعني ده مر وبقلة ها أيني كابو قاعد شيء ولورن قاري كان عيدم بحال كان كقاعد هبين دويت تني كابو قاعد هم غير كيسي وحبا دحليبا يبيرتي سيبا دحليبا يسجن الجاني بكل بديارة دميل وقاعد يشروش سجار كود يش يج تدل كوسي ما ينشري. تعال هاي مهادات كقاعدة مود ما بعمله ونولي. إن عاد شامد ونولي. لما تدلين. من كاسون الصلاة. أي هديلة هاي كون على استوقف كيلة هديلة يوم بعد أنت. حبس الله ما هرنتي. وأنا الله الشيء. أبوه جيب أنا الشيء بيرت كشقين يجي إنه عيرن قاعد يسوق قاضي. يدين كي بح. أنا جيب أنا بيوتي أمسك كتيرين. كل بوح كل مال أجود عن قلبة. وأنا كرنا يا قرع عقله هايستي وأنا لو قريه إنه قلت جاي بعند ميت ودي بي قال ما بورتا قالوا الباك سيارة هنا غيرناك كاسون قوم صنع أنا قرع هنا قاعد بورتا سمع نسكي وري قال سنشرو مركب الله بقى نام مصدع قد نبا خير با وحنو كين شرو مركب تجي اللي حلو وحنو قبل لما يجي من بعد بورتا كشر دعوة يقعد شو دمن
reerka bidhaantayda arkaaba waxba noo keeni jiray. Inta badan sareere waan iska qarin jiray. markii dambe god xagga burca u soo jeedo calaa culaa baan nin sabdaliina geeyey. godkaas wax nagu siin jiray. inta aan waddanka maraynina nin sabdala aan ahayno wax na siinaya ama na arkaya ama na garanaya falka iyaga iyo noocaan u nahay ma jiro. cid kaleba ismaanaan arkay. godkii baa nin burca laga soo diro ninka kale ay walaalayeen oo burca ka soo baxay noogu yimi oo guhaad la oran jiro dhintaas dagaal ku dhinto. ninkii baa naga saaray godkii anagoo dee ma socon karaysan buu yidhi haa bartaasaanu ka dhaqaajina habeenba meelba habeen ninkaasu habeenoo dhan wuu nala socdaa wuu nala gudayay markuu waagu baryana wuu naga leexanaya ballanna wuu noo dhigayaa meel heblaa ballanna wuu noo dhigayaa wuxuu odhanayaa meel hebliya halkaa inoo weeye caawa caawa ninkii egdalcul wax naga siiyo arin nooga qala dmaan waxaad tii maalintay kugu darayd maxay ahayde iyo su-aalaha ku jirtay waxay igu darayd habeenkanu cagbalcilla uu nagula ballamay ninkaasi uu arin noogu qalay ee uu yii dhaqaajiya haddaba markaanu hilibkii cunnay aanu bankan aruuriyaad bartanka ku soo dhufanay ee aanu isni meel ku jimacsaday aruuri bartankeeda ah ee aanu rag intaas soo jeeday baanu dam daadanno hurdo daadannay aanu arinii qaceed waagiyo beriyey anagoo banki jiifna waan iga kiciya meesha waa iska dhaqaajina bisinkee saligaanu qabsanno meel ceegbil la yidhaahdo ballimrowle oo ballidan odayaasha la yidhaahdo ballimrowlaha haddaanu yar dhaafnay salaadii tahay ceeduna markaa ay god ka soo baxayso ayaa gaadhisaysay oo ciidan sidaa saaranyay hawd ka yimi oo jaaad caashiya waddadaa soo haya meeshu waa iska bannaan bannaan jeerin mooyaane geed jeeri dhinacii baanu jiifsanno waddada u dhow waa maalintan cabdiraxmaan oo yidhi aan gefay aan dambaabay aan idhi ilaahay iyo caynaasho walow kulli calaha ilaahay wuuna dhaafiyay nimankii waxbana namay arkeen wa wada fuurno dee salaad horan oo ka leeyeen u dhaxanta waan iska dhaqaajina dayaarada gaani hadday cadceed soo baxdo saasi u wareegaalaysanaysaa oo waa nalaogiyay inuu dhaawacu buurta ku jiro ama ciidanka bay diidaysa ilaahay ogaatay ciidanka inuu tallaabay markuna barankaa kamay dhammaan iyo buura tayaaradiisu habeenkaana guryood baanu hoyan habeen labaadkiina guryood baanu hoyan habeenkii dambena aanu fiidkii baanu ka kalano ban mashaasa baanu sii marno habeenkii dambena meel baan reer aan muuse cabdalla ahayn ilaa intaan xuduud ka tallaabaynay umaanaan hoyan kii ugu dambeeyey muuse cabdalla ahaa markaan xuduudka sidaa uga tallaabaynay baan xaashi lixla walaalkiiyo geediya mudh ku soo nir berkad bay durugs ku lahaayeen waa su jaama qarash baa garanay oo yidhi waa maxamed xaashu walaalkii makanu haa oryaha balwaran iyo waa khayr war soco soco raadka iyagana yaan laguga arkin rar fogey reerka halkaasaanu ka soo dhulgalo sidii baanu gaasho ama ku nimi sidii baanu ku badbaadnay ilaahay baa sidaa nagu garab galay saasaanu ku badnaa ilaahay nagu badbaadiyey hawshana ilaahay bay iska watay ee wax bini aadan wadayba may ahayn hawl aanu maaragtay ilaahay iska wato oo hiil ku jiraabay ahayd markii dambe dadku fasaqma cabdiraxmaan oo ismaan lahayn aniga waxyaabahaan ku dhex arkay waddanka markaynu xorownay adduunyada waxaasoo kalaa ka dhici doonaa marqula maskaxdayda may gelin baan ku yidhi cabdiraxmaanow cabdiraxmaanow dagaalkii mashruucu markuu dhacay ee uu burco lasoo galay ee 91 aynu qabsannay waddanka berbere iyo burcay meel walba anigu maalintaasaan ciidanka iskaga baydha markaan arkay nooca dadku u shaqaynayo nimanka mujaahidiinta ah ee soo dagaalamay ee deenindoorkaana waan la talin jiro waan u yeedhi jiro shirar baanu qaban jiray wax odhan jiray hagelina waxan ee iskaga baxa taasna hadalku uu dhammaanayaa in buug laga qoro ay tahay dadkan yidhaahdo wararka ka waranna waxaan ku gubaabeya war maareyaalo aan buug idiin qoray buug iga qora buuggaasay ku fiicanaya ee dhacdo walbanay weydiiyo iga qora kaasa hadhiisan idiin noqonaye beena kuma darayo wararka la sheegana inta la sheego
ama raac dareeb hal ilaahdo ama wax kale hal qore way way bilaysiin way bilaysiin ninku wuxuu doonaa buu iska oranaya oo meel marsanaya mid kale oo ku talin lahaa waladalkay ku soo gunaanadaya haddii aad tihiin dhalinyarada wadanka imika u kacday mustaqbalka idinka leh tii ku guntada wadanka wadanka ku guntada waxaan kale waa iska dhammaanayaan oo iska ya dhiig kariyo waxa dilaya iyo macaan midhan yaa dagaal dambe idin qabsanay ka shaqeey hawsha ayaan idinkula talinaya in dhacdooyinkana waxaan ku talinayaa inaan been laga sheegin been inaan laga sheegin oo nin aan halganka waxba ku lahaynna wax la siinin mid halganka lahaana oo ku dhibaatoodayna aan meesha laga saarin ayaan tar ahaanna ku bixin lahaa ile miidiyahanu meel walba uu tegaya uu baxayaa talana taasaan ku bixin lahaa oo mustaqbalka aniga waxay soo wareysteen nimanka dibadda dibadda laga soo wareystaa waxaa la yidhaahdaa bal dhacdadaa nooga waran taa iyo taasaan isku haynaaya haddii waan u kala sheegaa un ama la dhana ka soo hadlo ama Australia ka soo hadlo ama Mareykana ka soo hadlo ama meel doone war dhacdadaa socankaas ayadu ma yidhaahdo hadii way ku kala hadhaa marka waan ku faraxsanahay maadaama ilaahay waqtigan isoo gaarsiiyey inaan cibaadaysto inaan rabo ma yahay inaan cibaadaysto ayay ahayd haddana waxaan ideynayn dhalinyarada wadanka u cusub ee deele wax noo sheeg daawadayaal waxaynu halkaa ku hakinnaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeenii waaye joog waanu kaaga mahad celinaynaa muuse nuur faandhow inaad barnaamijkii weli aad noo sii wado waxaan rajaynayaa anugu waxaan maraynaa 3-8-kii bishii koowaad bishii koowaad iyo jibintii meel jeelka maraa waxaan rajaynayaa insha allahu ilaa iyo intii halganku dhammaanayo iyo halkan laga soo gaadhayo somaliland uun kumidii la sameynayo nabintaa insha allahu iyadan noo dhammaystirto iyo maantadan aad iyo maantadan aynu joogno halku marayno iyo halku marayno